عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي وحا وشيغايا قبضة عن القوينة موقال قحن ننكا وستوبتكا وكتوطي عنو قبضة يهد عنو أهي قبر وذادة أيه نو أهيد قبر في عن أيه نو أهيد قبضة نهاد أيه ويرتهي دكا كون مشغول عيه معرك موقالة دهيدا مرول بوليتنا أيه een aad iyo aad harto ugu xumahay qof aan gabar dhalinna ma jirto haddii sal ee maarato dhalinna way la dhalatay hooyadiis baa ragga ku faraxsan iyo dumarka ku faraxsan ayaa la yaabanaa gabar yar oo muqaal laga duubay ee aniga ehelkeedii ayaan ahay waa cunug yar daraaya martay ee qofka ogeyn oo ogaada marka gabadha yarta ee maaragtay dadka waaweyn oo caana ayaa hadda ka hor laga duubay oo magacyadooda la yaqaano qaarna fanaaniin yihiin oo qalbiyada laga xadaa marka ma ahan inaa maaragtay gabar yar aa ku mashquulshiin siiba dumarka waxaan u sheegayaa kor naageed koba isma dheera haddaad warwareejisiin oo maaragta muuqaal xun oo gabar walaashiin inta soo qaatiin aad ku faraxsan tihiin ee adiga iswareejiyey adoo qaawan oo kala ayeela masaaltaha adigkaa turjumaysaa kuumana wanaagsana inaa gabar walaasha aad maaragta ku farax because adiga laftirkaa waxaa laga yaabaa inaan in la sheekaysatid ama xiriir in ka dhexeeyo oo dabinkaas aa ku dhacdid maadaama gabadhaas yarta ee dabinka ku dhacday idinka waxaa laga yaabaa inay ku soo socoto amaba mar hore linku sameeyey oo inaan ka warqabin boqolaal waxaa ognahay muxuu ahaa iti la dhahay iiga raaxee whatsappka oo xoog ah iyo maaragta facebookyada laga yiraahdo oo marka itraada maxaa dhacay video ayaan ka hayaa afrataka saxsaas lagu hanjabo waa ay jiraan marka gabar waxaa inii sheegayaa raggana qaar way fiican yihiin oo qaar maaragta maasha allah way ku jiraan laakiin waa dhif iyo naadir raggii inta xun ayaa badatay runtii oo kuwa gabdhaha kufsada way ku jiraan kuwa qab qalbiga ka kufsado qaar baa lacago usoo oo ku siraaya gabdhaha yarka aan weli aan qaangaarin aniga qaangaar uma aqaan 16 jir 7 jir iyo qaangaar anigu ma garanaayo gabadha dee 20-ka dhaafta aqligeeda kaamil ayuu yahay balse iskana daaya 30 jir iyo 40 jir iyo 50 jir laga duba fideoyo ayaan hayna anaga oon aragnay misena waa maaragta bara bulsho iyo balaaya anaga lama qaybsano mana jecli markaa arka horaan maaragta ka daliidaa marka canabna waa gabar yar mashquulka ha laga daayo aday ku qabsan doontaa aday kugu dhici doontaa dhib walba oo yimaada inaa maaragta aa ka dhibisid ama dumarnimo aa ugu yiri sidaa leedihiin ee maahan inaa maaragtay cumaanta aa u horseediin ama aa ku faraxdid gabar walaasha ah ana way dhibaysaa gabar kasta oo soomaaliyeed way dhibaysaa caanibna anaa inta aqaano waa cunug yar waa cunug maaragtay qur-aanka dhammaysa 14 boqolka 4 sano 5 sano ka hor maa samaystan lahayn gabadhaas qofkii yaqaana yaqaano iskuul dhumbaske mar dhigan jirtay marna midkaana nuur ee dhahaana dhigan jirtay meesha maaragta waalwad yaqaano nairobi ku dhalatay gabadha mashquulka ha laga daay dad waaweyn oo kasoo hadlayaan arkaa youtubera oo caytamaaya oo ayada mays asturta ku haayo bal adii gabadhaadii yaa og xadd ka ogtaa gabadhaadi tan adi aa qabta maxaa ka ogtaa laga duubanaayo war meesha waxaan ku dhahay ilaahay ma ogiye maqluuqa inta kasoo harta way qaldoomaan gabadha yarta ani way dhibaysaa waa jirkeygii iddadeedaan ahay waana khaanaa ehelkeedii baan ahay maway dhibaysaa xanuun ayay igu haysaa ma garateen mar soomaali weynay inaad maaragtay aad isku xishootin isku daya intaas aniga inii sheegayaa taasi waxay ahayd ehelka gabadha xalay ilaa maanta baraha bulshada sida weyn u haysatay muuqaalada anshaxumada ah ee laga faafiyey mana ahana qofkii u horreeyey oo hadda aan arkeyno balse xaqiiqada jirta waxay tahay in ay jiraan rag badan oo dhurwaa ah oo doonayo in cawradii gabdhahoodii cawradii hooyooyinkood cawradii kuwii la dhashay inay ka ganacsadaan waayo waad garan kartaa markii qof baraha bulshada la keenayo waxaa ka horreeyo marka hore in agreementii lala galay oo ah haddii saas aada ii sameynin sidaasaan uga jawaabayaa oo ah qofkaasi haddii sida asaga uu doono oo ah haddii qofkii isagoo qaamo haddiiba loo diray meeshii wax kale oo yaalaba maba jirto gabdhahan inta badan rag baa mataqaana ay ku xujeeyo marka inay la dhasheenna may ogaad moodaa kolley wayna og yihiine laakiin shaydaan baa mataqaana ayaa ka qaalib noqdo ka weynaaday dhibaato aada u fara badan weyna marka gabadha hadda sida eydadeeda ay sheegayso ama ay caddaynayso waxay sheegtay in ay tahay qof xataa maskaxiyan mataqaana aan safiyo weyn muxuu ahaa oo
iyadoo xataa yar oo hadda aadna u yar da ahaan markii la eego fudeed iyo waxyaala fara badan ku jiray. Saas daraaddeed haddana mataqaana rag weliba rag isku sheegayo in mataqaana muuqaalo aada u xun ay ka faafiyeen ay baraha bulshada maanta ay yaalaan. Marka muuqaaladaasina kolley inta badan dadka Soomaaliyeed way dadkii way kolley waa la xanibay, oo sida hadda mataqaana caadiga aheyd oo dadka ay wada filayeen ma aysan noqon, waayo dadkii dhan baa kacay oo yiri arrinta ayada mataqaana khaldan weeye, waa la aad markii looga dhiidhiyeyna. Kadib waxaa marka qabsoontay in muuqaaladii inta badan aysan bixin oo dadkii u horreeyay gacantooda ee gashay keliya ay ku ekaatay. Dadkaasna waxaan rajayn doonaa iyaga laftooda inay muuqaaladaas anshaxumada ah inay taleefanadooda inay ka saari doonaan. Marka tusaale xun weeye kolley maanta lafteeda waxaan arkay Farxad Kabyare oo arrinta lafteeda ka hadlayso oo leh wargabdhow horey baan idinku sheegay, in badanna waa idinku waaniyey, waxa iskula hara ninkan aada u direyso muuqaaladan iska badaa ninkan adiga xiriirkan ka dhexeeya. Xataa waxaa aragnay una soo maray kuwa raggii dumarkii iyaga qabeen ka faafinaya matana muuqaalo. Marka arrintii hadda xilliga hadda la taagan yahay social media meel adag buu mataqaanaa maraya, meel xun buu mataqaanaa yuu maraya. Marka inaad ku baraarugtaan baa loo baahan yahay idinka laftiina, inaan ku kadsoomin waxyaabaha ay dadka qaar ay sameynayaan, dadka xiriirka aad la sameynayso, qofka aad la saaxiibayso, qofkaad dhammaan waxaas oo dhan inaad ka warqabtaa mataqaanaa loo baahan yahay. Laakiin wixiiba haddii aad kusoo koobto oo keliya qofkan jacayl baa naga dhexeeyo, kadibna muuqaaladii wixii aan doono yaan iskaga dirayaa, dee suurtagal maahay kaasi oo kale dadka yaa ka buuxo. Marka in laiskaga waxeeyo ma fiicno. Marka waxaa haboon in muuqaalada aada direyso ay noqdaan kuwa sawirkaada caadiga ee mataqaana ku jira keliya oo caadi ah adiga dharkaada qabo aada dirta. Laakiin markii adiga oo mataqaana qaawan aada u dirto, dee sawirkaas isaga ah qaawan ee dirtay adiga ma lihid, sawir adiga aad leedahay ma ahan, waa sawir baraha bulshada ka dhexeeyo sidii doonana loo adeegsan karo. Marka hadhow inaad ooydo mase aad qaylida ma ahan. Marka ragga inta badan iyagana gabdhaha ku xujeenaya sawirra caynkaas usoo diraan, iyaga laftooda ka waantuumaan, gabdhaha iyagana dirayana ka waantuumaan, ha u noqdaan tusaale kuwan. Marka qof wax ku dhaco waxaa rabaa cibra in qofka ka dambeeyo inuu ku qaato cibra, waayo qofka isaga way ku dhacday. Marka kaga dambeeyo waa in uu ku cibra qaato, uusan dhihin hebelba way ku dhacday inuu dhaho ana igu dhici mayso, waa in uu diidaa. Laakiin haddii maalin kastaba ay taagan tahay wixii dee wax iska soo noqnoqday buu noqonaya, taasina dhibaato weyn ba mataqaan annaga ahaan yaa noogu sugan, sumcad ahaan iyo Soomaali ahaan iyo diin ahaan intaba. Marka ragga Soomaaliyeed dumarow yaan la isku haleyn iska jira.